شركة قلها وتشيك قرن أيامان تكفر مي مقالة باي دبو يحرون تقبل كباي وانا شركي الشناد ايد عاتانيا مركي ديبلو دورتي مدحوين حسن شيخ محمود شاني طبان كيمي لبكون لاتين لبو شركة يوحا كقيب قليا مدح دولد فدلالك يا مدحوين ياشا مامل قبل ذي قلم دو كرشاب اللي جوبلان يا مدحوينها كوفر قلبيجا مدحوينها بونت لان سعيد عبد الله الدني ايان قيب كاين شركة سي وحانا قول دريستي دادالا لو دونيين لوغا قيب قليو اسكو اماتين كاقولها واتشيكا قران مدحوين الدني ايالا شاقنو كوغا عن سيري دلب يكالا دوان او لو قد بي وحانا وكوات كيستينو سن حادير الدوني شركة سي صوبا لحيري را قلافة كالده حيا دولادا الصوماليا شركة ايا لوغا هاللي دونا حالد دا امنيقا دالكا غارهان دقالكا كدن كال شباب ووجيقا لباد وكب اللابان يكو فرقل بادي جوبلان سيدا او شاقي وزيري كورفافين تا الصوماليا داود اويس مارين تا ماليادا دا دورشوين كسو سعودية سيدا لو قابين ايو ياري مها الدستور كا ايا قيب كا اجندياش اللوغا هاللي دونو وزيري كورفافين تا الصوماليا اولوي دين بونتلان ايكا قيب قليسا شركة قولها واتشيكا قرن ايا كا قابسدينو كا جوابو كا قيب قلكا بونتلان ايا شركان شركة قولها واتشيكا قرن ايكن كهور ريو مقدشة كا قبسو ميدا ماتكي لابكون لاتي لابو ايا بونتلان وحي ديدا اني صحيح دو لابك كميدا هاشان قضب او يكوشيين حبنا هاد دولد قوالي ديدا يا مدح الدولة الصومالية قطب داس ايا كلاها هنانك فدرالين تقرصورك يا استين تهررك الدولة دا وحانا مالمك دي بونتلان اي شاكتين حق ولا دهاي انا اوداقان تسيدي دولة مدح بنان بونتلان ايا كدوا سدح سنو سوين اوغو سوهر جي دي هنانك مامولي مدحويني هوري الصومالية محمد عبد الله فرماجو وحانا مدحوين الداني لغو سيفايا انو يهي ميتكا قوان اذاك حبناها كلاي الدولة قبل ديدا شركة قولها واتشيكا قران aya la filayay marka uu soo gabagabo warmurtiyeed laga soo saaro alhamdulillah rabbil alamin maanta taariikhdu ku beegan tahay 16ka maaj sanad 2023 maalin khamiis ah een waxa si rasmi ah magaalada Baydhabo caasimadda ku milgaarka ah ee dawladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirki golaha wadashii qaran uu shirku doominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madan xasan sheekh maxmuud oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madan xasan sheekh maxmuud madaxweynaha dawladda koonfur galbeed oo ah madaxweynaha martigeliye shirka madan abdicasiis xasan maxamed lafdi garen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madan xamse cabdi bare ra'iisul wasaaraha ku xigeenka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya saalax iyo sidoo kale madaxweynaha dawladda galmudug mudane axmed cabdi kaari qorqor iyo sidoo kale madaxweynaha jubbaland mudane axmed islaam madobe madaxweynaha dawladda hirshabeelle cali abdullahi xuseen guudlaabe iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane madale shirka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada baydhabo waxaa looga hadli doonaa ajendiyal aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda soomaaliyeed ugu horeyso midaynta arrimaha doorashooyinka midaynta doorashooyinka dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo asteenta doorashada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda qabaariijka al-shabaab oo aan rajaynayno wajigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed oo dawladda Koonfur Galbeedna ay diyaargarow aad u qiimo badan ugu jirto runtii waxaan rajaynaynaa inuu isagana si qeyr badan ku soo dhamaado si looga sifeeyo cadowga deegaanada ay ka gaarsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed sidoo kale waxaa shirka lagu hadli doonaa inta uu socdo arrimaha maaliyadeed ee midaynta maaliyadeed ee dalka waxaan rajaynaynaa inuu shirka ku soo dhamaado guul nabad sidoo maanta Baydhabo uu furmay ayaa rajayn doonaa in uu asagoo gabagaba ah oo madaxda gacmaha is haystaan ugu soo gabagabo magaalada Baydhabo madaxtooyada dawladda Koonfur Galbeed ayuu shirkan si rasmi ah ugu socdaa wabillaahi toofiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.